النبي جو حسين صلى الله عليه وسلم أولياء إلهي مركا يشيد كاسرات دافا إيا مركا أي جنة قالان لبدا وح عطسي بي قدمي وحيلين يا الله يا رب إن لنا إخوانا كانوا يصلون معنا ويصومون معنا فلم نرهم إلهي وحا تشري أدونك دلان صاحباهي وصلاة أن وذا تكن شرني أو أن وذا سومي شرني وحا وانا أكسن وذا سمين شرني هذا ما أرقنا ما يه الله يستيال با إلهي وحا يقول لي أرض آه دي جيتك سراء لغو قفصدين صوف وشي هدي نار تكو شران نار تكا سو سارا حديث كوا سوغي وصحيح وي مركا هو يتغي يانو لها يقول لي عدة قراتان معروف معرفة لها هيدين الساحيبة دي نابا كسو سارا نارت مركا هو يتغي يانو يغو صور انتي وچي واني قبانين وإلهي سجود دي يو باقي يالا قار كودنا عقاها كولا شران نارت قار كودنا إلا نرمضا يهل عيان way ka soo saaray war hebelow ka soo bax hadana mar labaad buu ilaahay leeyahay ku noqdo bal wixii macaariiftiina way idinka dacwoode ka soo saara dadka idin la tukan jiray idin la soo jiray istaqaaniin hadana way ka soo saaray mar saddexaad buu ilaahay leeyahay dadka istaqaaniin ka soo saara man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min iiman qofka qalbigiisa uu ku jiro wax yar oo iimaani iyagana way ka soo gurayaan halkaa waxa ka muuqatay inay aad u muhiim tahay dadka wanaagsan iyo awliyada ilaahay mircaana iyo mid qarsoonba in lala saaxiibo sidaa daraaddeed baa waxa uu imaamkii weynaa taabicigii jaliilka ahaa xasanul basr istakfiruu min asdiqaa'ikum almu'miniin fa inna lahum shafaa'atan yawma alqiyaamah wardadii ahow saaxiibadiina alla yaqaanka ah kororsada ergay leeyna ayaanta qiyaamaha saaxiibadu waxay kuu qabanayaan wanaagsani wax laga yaabo ehelku inaanay kuu qabanayo tolkaadu waalata war saaxiibada kororsada buu leeyahay wanaagsan waa marka ay nimanka gaaladu barooranayaan ay leeyihiin lafama lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiid nasiib darada annaga nagu dhacday ma lihiin wax saaxiiba ah iyo wax noo ergeeya toona ilaa ergadii shafaacadii saaxiibtinimadu waa taa shaqaysa alakhilaaw yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin dadkii adduunka saaxiibka ku ahaa aad u saaxiibka ahaa dadka alla ka cabsi saaxiib ku ahaa mooyaane kuwii kale col bay suyiin maalinta qiyaamaha marka arrintaasi aad bay muhiim u tahay inaynu dadka wanaagsan badsanno dunyada marka laga hadlayo hebel wuxuu leeyahay anigu intaasoo gaal baan la saaxiibahay intaasoo taajir baan la saaxiibahay intaasoo ciyaal baan la saaxiibahay war saaxiibka fiicana aakhira shaqaynaya in lala saaxiibaa muhiima oo adduunkana khayraad kaga dayanaysa aakhirana ergadiisa iyo shafaacadiisa aynu rajaynaynaa kuwa allah inaga dhigo.